marka saadiq joon gabadhu naga soo doonay hadaan reer jibuuti lahayd way gabadha soo doontay ma hubisay oo su'aal in madax banaantay in madax banaantay sharci ba jira dhaqan ba jira diin ba jira waxa jira waxaan taariikh ba jirta daawadeyal war degdeg ah hadda naga soo gaaray dalka jibuuti iyo sidoo kale dalka mareykanka ayaa waxa sheegayaan in markaasi saadiq joon uu gursaday haybada ismaaciil umar geelle nin markaasi wasiir hore saddex jeer soo noqday in uusan haba yaraatay furin haddaba muuqaalka sheekhan sheekh cabdiraxmaan lagu magacaabo ayaa waxa uu cadeeyay waa nin xoogaal u ah dalka jibuuti in gabadhan haybada ismaaciil umar geelle ee uu hadda saadiq joon lagu mihriyay saadiq joon lagu mihriyay aan uusan furin ninkii hore ee markaasi gabadhan haybada ismaaciil umar geelle qabay haddaba sheekhan oo warbixin markaasi ka diyaariyey arintaasi ayaan wada daawan doonaa waana arrin yaabkeeda leh bal horta aan wada daawano fadlan marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad youtubekeena hoogla news subscribe noo saartaan muuqaalkana wada daawano arrinta koowaad waxa weeyaan gabadha horta ma la furay way su'aal hadis oo nin hore qabay oo wasiir ah oo wasiir ah way wasiirka muxuu ahaa xasan wasiirka wuxuu ahaa wasiirka waxa jiray ii sheeg maxaa wasiirka caafimaadka waxaana ugu horeeyay wasiirka tacliinta waxaan ugu horeeyay wasiirka dhalinyarada ya jaamacada jaamacada saddex uu soo maray wasiiradu wasiirka dhalinyaradu ahaa tacliintu noqday kadib wuxuu noqday wasiirka maxaan hore caafimaadka caafimaadka wuxuuna ahaa wasiir loo yaqaano superman wasiirka wasiirada ayuu ahaa xasbalaya jaamac jaamac markaa jaamac gabadha uu guursaday si sharci uu guursaday laakiin si sharci looma furin anu maadaama aan sheekh hadii taqaano kana shaqeeyey maxkamadda dalaaqaa furitaanka islaamku waa afar nooc afarta nooc nuuc ku jira leeshaw lambar one waxaa dhadaa kalimatu talaaq waxaa fura ninka gabadha qofkiiba afka kaga dhawaaqay isagoo xora isagoo xora rasbayn laba gabadhaa dalbataan khulci baa dhadaa gabadhu markaa dhibaatay sheegataa way dalbataa waa laga furaa dhibaatada baa la eegaa marka hadday jirto waa la qiimeeyaa waa laga siibaa waa siib baa la siibaa waa labo tu saddexaad baa jirta waxaa fasaxa la iska fasaxo waa labada korba waa fasaxantaa maxaa fasaxa ceeb baa la helay aan markii hore qarsoonayd nin aan waxba lahayn baa yidhi gabadhu waa guusanaya gabadhu waxay ogaatay in waxba jirin ba ninkan waa laga fasaxayaa amba gabadhu meesha way dambay tahay ninkii u ogaaday sidii rasuul gabadh loo dhisay oo lahayd maaragtay waxaan idhahdo cadaanka hoosta ku qarsanaysay imaad sheegin bukeeri gurigaa ku laaba nabiga alayhi salaam way fasaxantay ma laysma furin wax lasku ceeb baa laysku qariyey arrinta afaraad waxa dhahaa tadliiq qaadiga kala fura jaajka jaajka kala fura kala fura wuxuu qiimeeyaa dhibaatada labada jaanib inay wada socon karin jaamac iyo maaragtay haybado furitaankoogu sharci ma ahayn waxaa ajalad baa dadka la dhegeysiiyey ah inuu jaamac waxaa naag la sameynaya barnaamij khaldan islaamka dhexdiisa iyo dhaqanka soomaaliga iyo dhaqanka reer jibuuti barnaamijkii marka la fidiyey dadkii way rumaysteen barnaamijkii markay rumaysteen ninkii waxaa lagu yihi gabadha fur uu diiday habeen buu madaxweynuhu yaadhi wuxuu yihi soo qaado faylal siyaasadda caawan waan ka wada hadlaynaaya ninkii faylal buu qaaday wuxuu tagay gurigii madaxtooyada waxaa loo yeedhay ninkii askarta xukumayay waxaa loo yeedhay ninkii mukhaabaraadka xukumayay xasan idhahdo waxaa loo yeedhay qaadi meesha fadhiya jaahish madaxweynihii baa lasoo fadhiistay waxaa lagu yidhi gabadha fur kadibna waxaa la sara qaaday meel ba inta la furay bay xaasigii islaantii iyo gabadhii wadsoo ka soo galeen indhaha loo geeri waxaa dhi gabadha fur afka ka dhe waan furay wuxuu waa jecelahay gabadha fur iyaduna xataa waqtiga way jeceshahay waxaan la sheegay mayna qaadin marka maxaa lagu simax dhahdo adalaaq almukrah dalaaq alqofka lagu qasbo furitaanka lagu qasbo culimmadu waxay dhahaan furitaanka qasabku muu dhacaa xanaafta yadhi bas midaka xanaafka yadhi uu dhacaa afar saddex jumhuurku waxay dhahdeen ma dhaco waaqic maaha ma dhici karay laanna waa furitaan uu qofka rabitaankiisa ku jiri labadii qof rabitaan kuma jirin marka furitaankaasi asalku waxa weeye gabadhu ma banaanay baa mise weli banaanay maaha sharcan waa in la hubo oo la ballaadhiyo arrintaasi ka imu markaa saadiq joon gabadhbuu naga soo doonay haddaan reer jibuuti lahay gabadha soo doontay ma hubisay oo su'aal inay madax banaantay inay madax banaantahay sharci baa jira dhaqan baa jira diin baa jira waxaa jira waxaan taariikh baa jirta gabadhu maarata saas waa taas waa midda kowaad weyaan midda labaadi waxa weeye maanta gabadha waxaa soo doonay madaxweynaha jumhuuriyadda soomaaliya
وحكى صوت دوري مدحوينها جمهورية الصوماليلاند ويديستي مدحوينها جمهورية الصوماليلاند وحولها هدان أني قو أهاي مدحوينها ميرون هدان أنو أهاي ريركا قبرنا أنا أقوها اللي مقع بهد أذي ردد إيو ولا لهد هه قبرنا وحن الله أنها هلا وانسين سؤال بمر بشكل دارتي سؤال شكل دارتي وحوية أنا قو أبتو أبود أنا قو أبتو أبود ها أوكي أبتنيم هذا سوى أبتنيم جود ويان، ورشة إسحاق، وملفق، وملفق ويان، أبتنيم هو سماه تاسيو، ما مسي قال إنه دعوة ما نهاي، لكن أبتنيم هو سماه، أبتنيم كسيو سجلته، أبتيجي دورنا جوا، ومارته، وماش فديه، ها ما فديه، ما فديه، تانكو واحد قالوا يا، ماش ده كلوي يا رواد خاصة سان شو يقدون، مرجع تاسيو ما بيدل على بعضه، مدة صدحات مهم خوحوي. وحنا عميدي تكفر يا لنا عبيد على وحكفر يا مصبيحي وأدير كيد يوسف عمر قيلة وحكوحي قف أنجلني تصوير تلكي وحنا كسيه ولا أدير كيد سعيد عمر قيلة لنا عصد حاد عينا شيء اسم عمر قيلة فر يا لنا عكلا وحفر النجيب هو يو ولا أور هو يأيهين يا فر يا تصوير تو حكم قن لين كلام مهمة ولا ليبان إسماعيل عمر قيلة لو بيجي وكبروا ولكن ولكن عروس كي هرنا والباك على عشية كان لو بيجي بقى ما عشى مصبي حديار اللي قصوا بحيل السوق هذا ليبان ما خمقان وكبر على الله شيء ليبان مو دقيش وعمر كم تشوفه مقال واجوا نجيب وسوي لكن قضية ده سديدين بالقى أم بس رير كرالي كهي رير كرالي كهي مدري الحاسكو حاسك بده حينا أبيك وقبل نيك مدري ها كبر ترى ورشة كبر ترى ورشة ها يا هو ربوك هذا هرو ورشة وين مركا إيشكا مركا رير كميد معه مخ بيجوا رير كوه حلو يرين أبا فكان يجي لبتل من اباء ولوانيك شركه كره الحكمه واي جامع علي جيل دار واي مجو سوق مجو اه عجيب اصلا نهان تصويرك كما اركين مجو يا رولي اسم نكر دادو ان حسن سعيد ومخابرات الحكمه ماشا كم موضوع واي سكن على بكير واي صورك مركا او فيرستين sawirada dadku dhala arkayaan waxa arkay saanin kale ilaahdo yusuf oo madaxweynaha walaalkii saad si waxa jeeda saciid in arag aramayna ya banyi ya baaysta maasha masraxiyada ka dhacaysa ya ruwaada ka dhacaysa ee gabadhoodi lagu dul sameenayo waxay tahay bay fahmi kari laayeen aritaas waa arinta afraad waxa weeye guulka maxaa kaane guulka ruuxu sanu ku haya jaadka ka dhin qaadi shirkad weyn baa la sameeyay oo qaadka keenay ka shaqaysa shirkadaasi waxa kamid ah dadka sahla joon ba kamid ah gabadhanu joon guursaday waxa loo dhiibay shirkada bixisa dadku marka ay shaqada hawlgab noqdaan lacagtooda ayaa maamula gabadhan noqoshay dadka retail group retail group way oo milyaar lacay ma mushaa lacagtaasi imika waxa dadkii shaqada retail group waxa shaqulaama shaqada ilaa 2042 la hawlo ma hayo ma shway ku dhay waxa sidoo guriyeena waa saadiq iyo gabadha marka waxa guurku waa guur manfaci ah ma aha siyaasi sadku macnaayaan guurku waa guur dhaqaale guur dhaqaale way aqalka madaxweynaha waa meel lagu sameeyo dhaqaale wayan ninka dhaqaale sa loo sameeyo qaan way soo jiitaan weyn heshiyeen dad baa yiri madaxweyn waxa guriba looga dhisay Djibouti saadiq joon ma gabadhan waxay leeyihiin afarta oo madaxweynuhu dhalay iyo laba guri oo kale ayaa ka dhisan guriga madaxweynaha ee gaarka hortiisa ka dhisan oo la xiray guriga weyn baa la soo degay oo laga saaray jaamac wasiirka hore laga saaray markaas saadiq waxa weeyaan waxa kale oo ina ku darnaa saadiq waxa magacaabay madaxweynihii hore farmaajo wuxuu magacaabay inuu cilaaqaadka askariga ee booliska Djibouti iyo Soomaaliya ka shaqeeyo saadiq markaa wuxuu sameystay oo ka wareegay booliska wuxuu xiriir la yeeshay ilaalada madaxtooyada jamhuuriyad markaa saadiq wuxuu noqday nin Djibouti ay tajmiisay ay shaqeysiisay oo Soomaaliya ka shaqeeyay wadankii furfuray dawladdi farmaajo arinka loo muhiimaa marti ugu dambeysa qodobada markuu wuxuu noqday muxuu wuxuu yiri madaxweyne Xasanow waxaad riday buur weyn buur waa weyn baad naga dumisay Ismaaciil Baayir Ismaaciil Baayir way
بورت لغو كبدو دبي وفرماجو فرماجو وح لغو دبي نواجون هي العج جبوتي طالع أوكي أو مرتي ضد أيك شقيان دولة علاقة له التجارة وحاس قدام بالقاضي وح لغو فري وح لغو دبي فرماجو أوكي مركب فرحد وين إسماعيل كم وقت معه يضن يا رب بدن وقاركود تعود يا الشيخ أنا وح بدن أو ضد الصوماليات كقرصون أي بدامي كواسوها إن دولة جيبوتي يسيدو كله صادق جون أي وحياب بدن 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 أي لقتي سكولي جران صادق جون ويحي مدفع لغو سوريدو صوماليا مركي دونو نجيبوتي لسيحيو هذا هو دا روحي وار ايه كسو كرنا نينك قولي سوو هاللي واربحين تيسا ديبا يان كسو كرين دونا ايه بالقرالة يسيدو كل حوغة دنبان ديبا يان ديكا سوداكي دونا ويحي وار ايه كسو كرنا ارين تاسي